السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Dr. Cabdiqaadir. waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Kenyatta iyo isbitaalka Healthgate. waxaan ku takhasusay caruurta. maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo arrin ku saabsan tallaalka caruurta. waxaan insha Allah ka hadli doonaa talaal muxuu yahay, faa'iidadiisu maxay tahay, haddii caruurta aan la tallaalin dhibaatooyinka ka imaan kara, iyo waxyaalaha dadka qaarkood ee talaalka diida ay aaminsan yihiin. talaalka ama immunizationka sideedaba waa bakteeriyadii ama xanuun keenaysay ama virusta xanuunka keenaysay qayb ka mid ama wax yar ka mid oo lasoo gooyay oo warshad la geeyay oo lagu sameeyay isbedel, taasoo marka qofkii marka lagu duro ama la siiyo jirka difaacihiisa soo kicin karta oo soo saari karta wax la dhaho difaac antibodies ama difaacihii jirka, si xanuunkii caadiga ahaa hadduu jirka u imaado ama qofkii xanuunkaas uu ku dhaco uu uga difaaco. tallaalada caruurta la siiyo badanaa waxaa laga bilaabaa markay saa u dhashaan ilaa ugu yaraan 2 sano ay ka gaarahayaan, mararka qaarkood ilaa 5 sano ayaa la wadaa. guud ahaan tallaalada cudurrada caruurta laga tallaalo waxaa ka mid ah guud ahaan cudurrada caruurta laga tallaalo waxaa ka mid ah xanuunka TB-da, xanuunka dabaysha ama polioda, waxaa ka mid ah hepatitis-ka, waxaa ka mid ah xiiq dheerta, qaamow qanshirka iyo jadeecada iyo xanuuno kaloo fara badan ay ka mid yihiin pneumoniada ama hargabka iyo meningitis-ka. marka xanuunadaas badanaa waa xanuuno caruurta ku dhici kara. caruurta sidoodaba difaacahoodu ilaa ay ka gaarahayaan 2 sano iyo bar aad buu u liitaa, ma awoodi karaan inay iska difaacaan xanuunka jirkooda soo gaarhaya. sidaa daraaddeed tallaalka markii la siiyo jirku wuxuu soo saaraya difaaco ka ilaalinaya xanuunka caruurta. sidaad aragteenba waxaa laga yaabaa caruuro fara badan oo hargabku ku fara badan yahay, shubanku ku fara badan yahay, mar walba xanuunku ku badan yahay inaad aragteen baa laga yaabaa. baaritaamo kadib markii la sameeyey caruurta la tallaalay iyo caruurtan la tallaalin, waxaa la ogaaday caruurta la tallaalay inuu tallaalku difaaco weyn u yahay. caalamkana hadda waayihii dambe ama sanadihii ugu dambeeyey sida xanuunka dabaysha in la ciribtiro ayaa aada loogu dadaalhayaa sidii xanuunka furuqda loo ciribtiray. marka waxaan kula talini waalidiinta iyo hooyooyinka inaynan dhayalsanin ama inay yaraysanin tallaalka. tallaalku waa arrin aada muhiim u ah. cunugaadana inaad siiso markuu dhasho uu yaryahay, inaad siiso kobcin weyn xagga caafimaadkiisa waxaa ka mid ah inaad tallaasho oo tallaalkiisa waqtigiisii uu dhakhaatiirta iyo kalkaalisayaasha ay idinku talagaleen ama idiin sheegeen inaad u imaataan ood ka taxadartaan ood waqtigaa aad cayimataan. waxaa jira dadka qaarkood oo tallaalka aan caruurta geynin ayagoo ka cabsanayoo leh xanuun kaluu ii keenayaa. xanuunada sida ka mid a dadka qaarkood ku dhaco autismka ay ka mid tahay, ay aaminsan yihiin inuu keeno ama xanuuno kaleba uu keeni karo. taasina baaritaamo la sameeyey oo isbitaallo waaweyn iyo adduunka dhanba la baaray waxay tusaysaa inayn maaragtay arrintaa ayayna sax ahayn, oo wadankan Africa iyo Kenyaba lagu baaray, adduunka iyo meel walbana lagu baaray, taasina la ogaaday inayn arrintaasi waxba ka jirin. marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka arrintaasi dhag jalaq ha u siinina. waxaa laydinka rabaa caruurtiina inaad tallaalka ugu dadaashaan. haddii aan la tallaalin ka dhalan kara waxaa ka mid a mathalan ahaan haddaan soo qaadano caruurta waxaa laga tallaalaa cudurka TB-da. TB-du waa cudur khatara oo caruurta yaryar weliba waxaa ku dhaca waxaa la dhaho primary TB oo sanbabka ku dhacaysa, taasoo cunugii sanbabkiisa isagoon la ogeynba maadaama difaacihiisa uu hooseeyo baabi'in karta.
sambabkuna sidiisaba hadduu baaba'o oo u dhammaado laguma bedeli kara sambab kale. waxay ku keentaa caruurtii marka dambe inay noqdaan caruur aan sambab ay oxygen ku qaataan aan hayn oo oxygen dependent ah ama aan caadi u neefsan karin. midda kale TB-du waa cudur dilaa ah, waxayba u badan tahayba inay maaragtay cunugii ka takhalusto ay disho. sida waxaa ka mid ah haddii aan tijaabo kale usoo qaato sida xanuunka jadeecadu sidaad ogtihiinba waa xanuun khatar ah oo dilaa ah oo ilmihii marmar waa laga yaaba carruurta qaarkood inay hadday ku dhacdo ka bogsadaan, laakiin waxaa dhici karta ayadana inay cunugii dhiiggiisa ay baabi'iso, beerka ay baabi'iso. sidaa daraaddeed ay caruurtii inay dishaa laga yaabaa ama ay dhibaatooyin u keento. waxaa ka mid oo ilmaha laga talaalaa sida cudurka hepatitiska la dhaho ama cagaarshowga. saad ogtihiinba cagaarshowgu sida hepatitiska B-ga waa xanuun ku dhaca beerkana akhiiran marka dambe ee shaqadiisuu gabahaya. waxaa dhacaya cagaarshow uu weynaanhayaa markii dambena ilaa akhiiran uu gaaro inuu shaqadii gabo. beer la-aanna lama shaqayn karo oo qof beer la-aan shaqayn kara ma ahan. sidaa daraaddeed intaa waa maaragtay tusaalooyin yaryaroo aan usoo qaadanay dhibaatooyinka ka imaan kara cuduradan haddii caruurta aan laga tallaalin. waxaa kaloo anigana aan arkay hooyo 3 caruur lahayd oo caruurtii aan talaalka geynin. cunugeedii weynaa noo keentay. cunugii markii la baarayna aan ogaanay inuu sambabkiisa uu baabiiyey cudurka TB-jada. markii aan daaweynana xanuunkii wuu baxay, laakiinse sambabkiisii sambab baaba'san ayuu noqday. markii dambena waxay noqotay cunugii inaan uunan noolaan karin ama socon karin oxygen la-aan. taasina ay noqotay inay intaasoo bilood maamadii ay isbitaalka ku jirto. markii dambena aan oxygen u raadinay xaafadda ay ku isticmaasho. dhagayste ama hooyo waad aragtaa in dhibaatooyinkaasoo kale ay dhici karaan haddii talaalka caruurta lagu dadaali waayo. annagu haddaan dhakhaatiir nahay oo dhakhtar caruur aniga aan ahay waxaan u danaynhayaa caruurta. wax faa'iido caruur ama ogiyo wax kale kama hadlahayo meeshan. sidaa daraaddeed waxaan idinku waaninhayaa inaad maaragtay waanadaa qaadataan ood ka dadaashaan talaalka caruurta. in sha allahu barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. waa inuu waqti dambe iyo barnaamij dambe in sha allah. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.